السلام عليكم داود يا ركسو الواد وركيو قدام بي ودين هايو قراتي في غضب دات كداون دون تانا وحاكمي دا عيدان كجب هاد دي اس سي يكو كسو قرمدي ديگان دا مامل كبونت لان يكو سوغان لاس عانو او دياري دولان كيو قو عسلاو يكو قبصان يان تاليس كا قو جعد دي عيدان كسو مالي لان اي كل يهيل دريت كو قوي امقال دا لاس عانو madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku shiraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo shir hor u dhac ah shirka golaha wada tashiga qaran oo ka furmay magaalada Baydhabo xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu iska diiday ka qaybgalka shirka golaha wada tashiga qaran ee lagu martigelinayo Baydhabo khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabaailka Soomaaliyeed qaar kood oo qarka u saaran inuu meesha ka saaro doorka ay ciidamada macawisleedu kulayhiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya golaha wasiirada maamulka galmudug oo uga digay maamulka Puntland diwaan gelin uu ka wado deegaanka ka tirsan galmudug oo dhaca wqooyi bari gobolka mudug halkaas oo ay Puntland ka wado diwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ee Puntland yaal shabaab oo ku guuleystay inay irdaha u laabaan inta badan goobihii maandooriyaha lagu iibin jiray gudaha Muqdisho kadib hawlgal qarsoodi ah oo ay ka bilaabeen caasimada qodobada iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan wararka Gratif iyo Diyaar Garoob ayaa dhamaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratif iyo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hor dhaca warkeen aan idin kugu sheegay ba ciidanka jabhada SSC ee horay uga saaray ciidamada Soomaaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada u soo gurmaday ee ka yimid deegaanada maamulka Puntland ee ku sugan hareeraha iyo gudaha magaalada Laascaanood ayaa isku diyaariyay duulaankii ugu adkaa oo ay doonayaan inay ku qabsadaan taliska gooja cadde ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood gooja cadde oo qiyaastii 7 kilometir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa taliska ugu weyn ee ciidanka Soomaaliland ay hadda kaga sugan yihiin Sool waana halka ay Soomaaliland ka soo abaabusho duulaanka ay ku hayso Laascaanood muddada ka badan bisha iyadoo ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin gooja cadde fariisin ciidan oo weyn iyo xarunta kaydka hubka ciidanka Soomaaliland waxaana halkaasii jooga taliyaasha hagaya dagaalka ka socda Laascaanood ee horkacaya ciidanka Soomaaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada militaryga Soomaaliland Nuux Taani iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland oo iyagu majaraha u haya duulaanka ku socda Laascaanood ciidanka jabhada SSC oo horey ugu guuleystay inay qabsadaan taliskii guulwada ee ku yaalay dhinaca galbeed ee Laascaanood oo fariisin u ahaa ciidamada Soomaaliland gaar ahaan kuwii uu hoggaaminayay Colonel Mahad Cambaashe oo u dhashay Laascaanood ayaa hadda mar kale ku diyaarinaya inay gacanta ku dhigaan oo ay Soomaaliland ka faramaroojiyaan halka talisi ay ku leedahay gobolka Sool ahna kan ugu weyn. Arintan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay soo afjaridda dagaalka Laascaanood iyo in magaalada laga durjiyo dagaalka maadaama aysan Laascaanood ka baxeen xiiso dagaal isla markaana aanay xasilooni u dhaweyn magaalada inta ay ciidamada Soomaaliland meel u jirta 7 kilometir fadhiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli kastana laga cabsi qabo in ciidanku ay magaalada soo weeraraan iyadoo oo ay hor joogaan ciidanka deegaanka ee jabhada SSC iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha horkacaya ciidamada SSC ayaa sida aynu ka soo xiganay ila lagu kalsoon yahay waxay diyaarinayaan weerar nuuciisa oo kale aanu horay uga dhicin Laascaanood oo dhowr jiha ah kuna wajahan taliska goojacde. Ciidanka Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay hoos u dhigay dagaalka Laascaanood iyaga oo meesha ka saaray duulaamadii dhankooda ka imaan jiray marka laga soo tago rasaas kooban oo mararka qaar ay dhinacyadu isweydaarsadaan taasi oo si teelteela u dhacda balse aan ahayn dagaalkii xoogganaa ee magaalada ka socday. Hase yeeshee labada dhanba waxay maalmihii ugu dambeeyay ku jireen nasiino iyo isku diyaarinta weji kale oo dagaalka Laascaanood ka mid a. Soomaaliland waxay heshay gurmad ballaaran oo kaga yimid deegaanada maamulka Puntland oo laga soo aruuriyay ciidamo isugu jira ciidan beeleed iyo kuwa ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland oo fasax iyo shaqooyin kale ku maqnaa balse la soo geliyay jiida dagaalka. Sida la qiyaasay Soomaaliland ciidankeeda ku sugan Laascaanood waxay ku soo kordhisay qiyaastii in ka badan 2,000 oo askari kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyadoo ciidamada Soomaaliland ee ku jira dagaalka Laascaanood lagu qiyaasay inay tir ahaan ku dhow yihiin 5,000 oo askari.
danka ciidanka deegaanka ee jabhada SSC oo iyagu gurmad xoogan horeba u helayay waxay maalmihii ugu dambeeyay heleen garabkii ugu ballaarnaa kadib markii ciidamo ka kala yimid deegaanada maamulka Puntland laga soo bilaabo Qardho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo goobo kale oo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood gaadiid dagaal oo ay leedahay dawladda Puntland ayaa la geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaas oo laga tiray astaamihii iyo shaabadihii muujinaya in gaadiidkaasi uu yahay gaadiid dawladeed si Puntland ay ugu adkaysato sheegashadeeda ku aadan inaanay qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood balse inta badan ciidamada maamulka Puntland oo shaar qabiil gashay ay ka qayb galayaan dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soomaaliland waxay kala dhawaan carabowday in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan oo ay ciidanka SSC la safan yihiin ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaan Lee Booliska oo dawladda Itoobiya ay mushaaraad ka siiso. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin warkaasi la xiriira ka qayb ahaanshiyaha ciidanka Lee Booliska ee dagaalka Laascaanood, balse ay jiraan dad hab qabiilu abaabulan oo ka yimid dhinaca dawlad deegaanka oo ku jira dagaalka Laascaanood iyo kuwa ka yimid dhinaca caabud waaqiya deegaano kale oo dalka ka tirsan kuwaas oo si hayb ahaan ah uga qayb galaya dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay gurmad dalbadeen dadka reer Laascaanood oo diidan in Soomaaliland ay sii xukunto dhulkooda kuna doodaya inaanay qayb ka noqon karin kala go'a Soomaaliya iyo in ay ku biiraan Soomaaliland oo ku doodaysa in cadaalad darro iyo duqeyn lagu sameeyay darteed ay kaga go'aysa Soomaaliya balse taa beddelkeeda iyaduna duulaan ku haysa Laascaanood oo dad rayada lagu xasuuqay intii uu dagaal ku socday. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay in ay juhdi kasta iyo maal iyo naf kastaba ay u hurayso difaacashada taliska ugu weyn ee ay ciidanka Soomaaliland ku leeyihiin gobolka Sool ee Gooja Cadde ee ku dhow magaalada Laascaanood kaasi oo hadda laga maamulayo howlaha dagaalka Laascaanood ee militariga Soomaaliland halka ay ciidamada deegaanku u arkayaan in guulka gaaridda ciidanka Soomaaliland iyo ka bixitaanka ciidanka xukuumadda Hargeysa ee guud ahaan gobolka Sool ay ku xiran tahay qabsashada taliska Gooja Cadde oo hadda ciidamada SSC iyo kuwa ka yimid deegaanada kale ee la garabka ay isku diyaarinayaan inay duulaan culus ku qaadaan. Magaalada Baydhabana waxaa ka furmay shir hor u dhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Shir hor u dhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran laguna diyaarinayo ajendaha shirka soo socda ayaa ka furmay magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo u furay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Abuukar Subeyr ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo qayb ka ah ajendayaasha shirka. Madaxda wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 14 bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran kaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka nidaamka federaalka iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ay qayb ka tahay tabashada maamulka Puntland. Dabayaaqada sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran uu yeeshay shirkiisii afraad kaasi oo laga soo saaray go'aanno ay qaarkood ka hor timid Puntland oo ku dhawaaqday in ay si madax bannaan u dhaqmayso tan iyo inta laga dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran ayaa xilligaasi kulankooda uga dooday asteynta awoodaha heerarka dawladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada hanaanka federaaleynta garsoorka amniga dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo arrimo kale balse Puntland ayaa diiday saxiixa qodobada la xidhiidhay kala xadaynta iyo kala cadaynta awoodaha hay-adaha dawladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale hanaanka federaaleynta garsoorka dalka iyo qodobo kale. Warmurtiyeed ka kooban 5 qodob oo ka soo baxay shirkaasi ayaa 2 ka mid ah waxa iska diiday maamulka Puntland ee Soomaaliya oo 2 qodob ee Puntland ay diiday ayaa kala ahaa asaynta hanaanka federaaleynta garsoorka oo Puntland ay diiday in garsoorka la federaaleeyo iyo qodobo kale iyo qodobka kale ee ah asteynta awoodaha heerarka oo ay sidoo kale Puntland iska diiday inay saxiixdo kala xadaynta awoodaha heerarka dawladda ee dawladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kadib markii uu maamulka Puntland ku dooday in inta badan qodobadii muhiimka ahaa awooddooda la siiyay dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay Puntland u sacabatumaysay inay qodobo badan oo dastuurku u banaynayo inay maamusho dawladda federaalku ay iyadu wax ka ogaato kuwaas oo ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga qaranka.
شركة قلها وضع تشيك قران ايا وحا او كسو ادا يا حل حساسي اه او دالكو او كجرو مرحلة دقال او كدنا كوحد على شباب اينا او سي دير تهي حالة سياسة ديد او تاقن يسيدو كلي ابا رب بحسن او كجرا قيبا بدن او سوماليا كميدا وررك كو قد اما شركة بايدا بوحا كميدا انا او كقب قلي دونين ميرتضان شناد اي شركة قلها وضع تشيك قران مدحوينها مامو القبلات كبونت لان سعيد عبد الله داني dana ayaa iska diiday ka qaybgalka shirka magaalada Baydhabo 14 ka bishan uga furmaya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada sida xuquuqdu tibaaxayaan dani ayaa dhagaha ka furaystay fariimo dhexdhexaadin ah oo ka yimid dhanka wakiilada caalamiga ah si uu shirkaas u xaadiro oo uu tabashadiisa madasha ugu soo bandhigo loona dhageysto 14kii bishii hore ee February ayay ahayd in la qabto shirkan balse dib ayuu u dhacay si siciidani loogu dabciyo go'aankiisa oo uu shirka u tago balse luguma guuleysan dadaaladii socday waxaana suurta gal ah in shirkan ay ku koobnaadaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Jubaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh ila ku dhow Siid Cabdullaahi Dan ayaa ku ramayay in diidmadiisa uu sal uga dhigay khilaafka kala dhexeeya Jubaland iyo dawladda Soomaaliya oo xaadiraya madasha shirka golaha wada tashiga qaran ee Baydhabo ka furmaya shirka toddobaadkan ka qabsoomaya Baydhabo oo martigelintiisa uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan lafta gareen ayaa diirada lagu saari doonaa qodobo badan waxaana lafta gareen oo dhawaan dowladda federaalku ay ka xalisay caqabad ka haysatay gudaha Baydhabo oo kaga imaanaysay xubnaha mucaaradka ee isaga xukunka ku haystay oo hadda isku dayaya inuu qaato doorka ugu weyn ee qabanqaabada shirkan lafta gareen ayaa dhankiisa isku dayay in Siciidani uu ku qanciyo soo xaadirista Baydhabo iyo ajiibidda gogosha shirkan ee ay dhigtay Koonfur Galbeed isaga oo ka dalbaday inuu ku kalsoonaado isaga oo uu ka soo qayb galo shirka golaha wada tashiga qaran ee Baydhabo balse wararku waxay tibaaxayaan in Siciidani aanu u socon Baydhabo isla markaana ay u badan tahay in shirku uu ku furmi doono Axmed Madoobe qoorqoor lafta gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Danina uu ku hakan doono garowe oo uusan u socon Baydhabo si kastaba arrintan ayaa cirka sii gelinaysa madmadowgii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxaana dhawaan Puntland ay shaacisay inay hakisay xiriirkii iyo wada shaqeyntii ay la lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan khilaafka ku salaysan dhinaca saami qaybsiga xilalka dawladda iyo sida beeluhu u kala hayaan ee u dhaxeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa laga cabsii qabaa inuu meesha ka saaro doorkii ay ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyd ku lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka holcaya gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo bilow dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ka urtay gobolka Hiiraan kadibna ku baahay shabeelaha dhexe ilaa uu gaaray Galgaduud iyo Mudug ayaa ku urtay damac ka yimid dadka deegaanka gaar ahaan ciidamo la baxay Macawisley kuwaasi oo si weyn kaga gilgishay dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab shacbiga Soomaaliyeed ciidanka Macawisley waxay ku socdeen awooda beelahooda oo ka bixinayay saadka iyo hubka ay ku dagaalamayaan iyagoo aan helin garab dowladeed oo muuqda taasi oo ahayd nafurinimo iyo dadaal aan kala har lahayn oo ay qabaailka Soomaalidu u galeen sidii ay Al-Shabaab isaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaab ayaa qiray in culayska ugu badan ay kala kulmeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisley maadaama ciidankaasi oo howlgalo joogta ah fuliyay ay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle hase yeeshee tabashada iyo qeyladhaanta ka soo yeertay inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay keentay in gobollada qaar uu dagaalku si toos ah u istaago isla markaana ay qabaailku qiraan inaysan la dhacsanayn habka saami qaybsiga xilalka dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu qaybiyeen beelaha Soomaaliyeed iyagoo tilmaamay in Sadbursi ballaaran uu hareeyay beelaha qaabka xilalka loogu qaybiyay oo madaxweynuhu uu ku howlan yahay in uu xilalka ka safo beeshiisa halka uu beelo kalena wax doora uga diiday dowladda Soomaaliya beelaha qaarkood waxay salugsan yihiin xilalka ay hayaan iyo dadka hadda ku matala dowladda kuwa kalena waxay ku doodayaan inaysan ba xilal ka hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo baahan yahay in doorkooda la siiyo war saxaafadeedyadii ay soo kala saareen beelaha xawaale murursade gaaljecel digil iyo mirifle iyo kuwa kale ayaa salka ku hayay diidmada beelahaasi ee dowladda Soomaaliya
waxaana si gaar ah beesha xawaale oo laf dhabar ugu ahay dagaalka ka dhanka al shabaab ee ka socday Hirshabeelle ay ku dooday in markii horena aanay dawladda federaalka ee Soomaaliya beesha ku ixtiraamin hormuudka ay u ahayd dagaalka ka dhanka al shabaab iyo sida ciidanka u dhashay beeshaasi ee macwuslay ee al shabaab ka sifeeyay inta badan gobolka Hiiraan aan loo siin xuquuqdi ay mudnaayeen si buuxda oo garab dawladeedana aan loo garab istaagin dhanka kale beelaha aan wali duulaanka qaadin oo ay ugu horeeyso beesha murursaday ayaa xujo adag dul dhigay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyaga oo dalbaday hadii la doonayo inay duulaanka galaan in marka hore laga qanciyo tabashada ay qabaan tani waxay ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa xujo hortaala oo wiiqi karta dadaalkii dheeraa ee dawladda lagu amaanay ee ay u gashay ka taqallusida kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyadoo dhanka kale dawladda la sheegay in doorkii qabaailka ay doonayso in ay ku bedesho dalalka gobolka balse sida la aaminsan yahay dadaal kasta oo dalalka gobolku ay ka qayb galaan iyo ciidamo shisheeye oo waddanka lagu soo daabulo aanay ka guuleysan karin argagixisada balse quwadda ay Al-Shabaab loodin waayeen ay noqotay dadka shacabka ah iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya kuwaasi oo goobo badan ka saaray kooxda Al-Shabaab kuna qasbay in deegaanada qaar ay Al-Shabaab kaga baxaan dagaal la'aan maamulka galmudug ayaa kaga digay maamul goboleedka Puntland diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ee golayaasha deegaanka ee ay ka wado Puntland deegaanka ka tirsan Waqooyi Bari gobolka Mudug oo dhaca xuduudka ay wadaagaan maamul goboleedyada galmudug iyo Puntland oo dhowr jeer oo hore dagaalamay balse sanadihii la soo dhaafay uu heshiis ka dhaxeeyay kadib markii labada dhinacba ay isku raaceen in laga shaqeeyo nabadda isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha dadka wada dhashay ee kasoo kala jeeda galmudug iyo Puntland hase yeeshee maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Siid Cabdillaahi Dani oo hadda ku hawlan sidii awood loogu diiwaangelin lahaa dadka ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland kadib markii mucaaradka gudaha Puntland ay doorashada kala hor yimaadeen diidmo adag ayay Puntland diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilowday deegaanada ay sheegtay galmudug inay ka tirsan yihiin dhulkeeda sida Dhinowda oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ahna deegaan xeebeed halkaasi ku yaala hase yeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay kulan ay yeesheen golaha wasiirada galmudug oo warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta maamulka galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayay galmudug kaga digtay Puntland in ay abuurto colaad iyo isku horkeenid labada maamul ah isla markaana ay sii wado diiwaangelinta sharci darrada ah ee ay ku soo xadgudubtay dhulka galmudug iyo qalqalgelinta ammaanka deegaanada galmudug ee Puntland ay ku hawlan tahay wasiir Abshir Cabdi Shiiqow wuxuu ku eedeeyay xukuumadda Garoowe in ay si xero dhaaf ah ugu soo gudubtay dhulka galmudug isla markaana Dhinowda iyo deegaano kale oo ku dhow afar waaqo ay ka wado diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland iyadoo sidoo kale isku dayaysa inay dadka qoroto dhinaca galmudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in xukuumadda Garoowe gaar ahaan madaxweyne Dani iyo xisbi iyo urur siyaasadeedkiisa ka ah ay isku dayayaan in dad kacyaala oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo ay u diiwaangeliyaan inay ka codeeyaan dhinaca Waqooyi ee Gaalkacyo si loo badiyo tirada codadka ay heli karaan urur siyaasadeedka ka ah ee uu Dani hoggaamiyo hase yeeshee wasiirka warfaafinta maamulka galmudug ayaa tallaabadan ku tilmaamay xadgudub isagoo oo kaga digay Puntland dhaqdhaqaaq ay ka bilowday deegaanada ay galmudug ka taliso ee gobolka Mudug wuxuu wasiirku sidoo kale fariin u diray beesha caalamka oo uu ka dalbaday inaanay maamulka Puntland ku taageerin inay doorasho ka qabato deegaana aysan ka arrimin oo galmudug ka tirsan ugu dambeyna kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku guuleysatay inay irdaha u laabto goobo lagu iibin jiray maandooriyaha oo ku yaala Muqdisho tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay ka bilowday magaalada Muqdisho beegsiga ragga ka ganacsada maandooriyaha iyo goobaha lagu iibiyo ayaa inta badan waxaa xirmay sandaqadihii iyo goobihii kale ee lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku ahaa dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yaalay goobo gaar ah oo lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka, calaqa, taabuuga iyo sidoo kale cirbadaha daroogada ee ay isticmaalaan dhalinyarada qaar
goobo badan oo lagu iibin jiray maandooriyaha ayaa maalmahan la arkayay iyaga oo xiran. Waxaa sidoo kale la waayay oo magaalada ku dhuuntay qaar badan oo ka mid ah raggii ka ganacsan jiray maandooriyaha kadib markii ay fariimo cabsigelina ka heleen dhinaca Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helnay, waxaa sidoo kale xirmay biibitooyin ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo ay ku qayili jireen dhallinyaro iyo rag kale oo waaweyn xilliyada habeenkii ah. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ku dilay in ka badan 20 qof oo u badnaa dhallinyaro, kuwa oo ay ku eedeeyeen inay ka ganacsan jireen maandooriyaha, halka kuwa kalena ay ku sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero iyo burcad. Tallaabadan ay Al-Shabaab qaaday ayaa la sheegay inay wiiqayso doorka dowladda ee sugitaanka amniga caasimadda, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay in Muqdisho ay ka jirto dowlad kale oo aan ahayn tan dhexe oo dhanka Al-Shabaab laga keenay. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanayseen Gra TV.